maalmihii ugu dambeeyaba xiisad culus ayaa ka dhex taagnayd waddamada reer yurub iyo maraykanka oo dhinac ah iyo waddanka raashiya, iyadoo arrinta salkeeda ama gunteedu ay ahayd raashiya oo lagu eedeynayay inay isu diyaarinaysay sidii ay ku weerari lahayd ee dalka ukrain oo wadaag yihiin. Waa sida hadalka u dhigayaan maraykanka iyo weliba waddamada reer yurub. Warar ayaa jira sheegayay ciidamo hubaysan oo ku hubaysan dabaabaadka iyo hubka artilleriga iyo dhinaca dayuuradaha oo gaaraya ilaa iyo 100,000 oo askari oo raashiyaana in lasoo dhoobay xuduudda waddankaasi ukrain, taasi oo cabsi iyo walwal ku abuurtay reer ukrain iyo guud ahaanba inta kale ee markaa oo ay isku jeelka yihiin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Jo Biden ayaa dhowr jeer ka hadlay arrinta ku saabsan xiisadan iyada ah ee dalkaasi ukrain iyo waddamada reer yurub oo iyaga la fahantooda arrinka ka hadlay. hadalladii ugu dambeeyey waxay ahaayeen inay weedda iska fogeynaya mar walba madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin oo sheegay in waddamada reer yurub iyo Maraykanku ay doonayaan inay ku shaabadeeyaan waddanka Russia waxyaaba aanu shaqo ku lahayn iyo in Russia ay doonayso inay dalkaasi ku duusho, taasoo sal iyo raatoon aan lahayn siduu hadalka u dhigay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Antony Blinken ayaa isaguna waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in colaad aan la hurinin, taasoo wax danihi aanay ugu jirin dhinacyada kala duwan ee arrinka Ukrain markaa iyagu ka wada hadlaamay isku hayaa. Reer yurub waxay hore u sheegeen inay doonayaan in xiisadaanay ka dhicin dalka Ukrain, laakiin jariidad ka soo baxda waddankaasi Spain ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan hadallo lagu kalsoon yahay oo markaasi ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo reer yurub oo ah in wada hadal lala yeesho dalka Raashiya ku saabsan sidii loo joojin lahaa isballaarinta iyo hubka nukliyarka ah iyo hubabka kale ee aan markaasi la ogolayn, taasoo loo arkayo inay tahay mid markaa nabadgelyada iyo deganaanshaha dunida kaalin mugla ka qaadan karta. Raashiya waqtiyadii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ayay la yeelanaysay qaar ka mid a hogaamiyeyaasha yurubtii bari ee hore, taasoo ujeedku u yahay inay ka dhaadhiciyaan sida arrimuhu ay yihiin. Raashiya waxa ay ku eedeynaysaa Maraykanka iyo reer galbeedka inay doonayaan inay isballaariyaan oo cududooda milatari ay ballaariyaan, taasoo u carabaabay inay doonayaan Maraykanka iyo weliba reer yurub inay dalka Ukrain ay xubin uga dhigaan gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO, taasoo uu raashku sheegay hogaamiyihiisu inaan la aqbali karin. Raashiya hore waxay uga xumayd waddamo dhowra oo iyagu ku biiray dhinaca ee NATO, kuwaasi oo markii hore ka tirsanaan jiray midowgii Soofiyeeti markii uu jiri jiray, kaasoo burburay 1991. haddii haddaba xiisadan iyada ah ee Ukrain ay sii socoto waxay keeni kartaa cawaaqif xumo ee ilaa iyo 2014 wixii ka dambeeyey taagneed, xilligaasoo la sheegay in iska horimaadkii ka dhacay gobolka lagu magacaabo Krimiya iyo qabsashadiisii ay ku dhinteen dad aan ka yarayn 14,000 oo ruux. waxaa haddaba la eegayaa isu goodinta dhinacyada kala duwan xagga yurub iyo Maraykanka iyo eedda Raashiya loo soo jeedinayo iyo eedda Raashiya iska fogeynaysa oo ah inaanay duulaan ku hayn dalka Ukrain halka ay saldhigto.